waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan. inta badan runta dadku ma jecla, laakiin runta waxa ugu nacab maanta xisbiga kulmiye. Abwaan Gaariye isagoo ka hadlaya qaraarka runtu leedahay waxa uu yiri runay lagu nacab lagu rooki kulmiye wuxuu yiridaha u xidhay xuquuqul insaankii iyo xorriyatul qowlkii jeelash waa buuxaan way ceeriyoosan yihiin mid hadlay mid Facebook wax ku qoray mid Twitter wax ku qoray mid wargeys wax ku qoray mid riyooday iyo mid aan wali loo sheegin wixii lagu maayaba intuba jeelka liinta ka cabayaan maanta waxa muuqda saansaan caburin iyo dictatoriyad aadan carab Allah u naxariistay abwaan reer Somaliland oo ka digayay dictatoriyadii soo socotay 1969 markii dawladda military qabsatay Soomaaliya isagoo u yaqaanay dawladii ka horeysayna Cawaro wuxuu tix ku yiri Cawaro waa la faaleynayay camaladeedii tani waa arjuuqii dheh iyo jeelka ku cayuuq ma isu eegyihiin 69kii iyo maanta siyaasaddu been maaha malaawaal maaha shacabkaaga oo la hagardaameeyo maaha danta dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada oo laga sarreysiiyo danta shakhsiga maaha waxa cadaatay in shacabka Somaliland xukuumadihii kala dambeeyay ee kulmiye ay qiyaamo ku hasaawinayeen muddo 8 sanadood ka badan madaxweynihii hore Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo wuxuu ahaa gudoomiyihii SNM ugu muddada dheer madaxweynaha hadda jooga waa Muuse Biixi wasiirka arrimaha gudaha waa Mujaahid Maxamed Kaahin waxay ku doodi jireen haddana ku doodaan in dalkan cid kasta uga la jecel badan yihiin maadaama dhiigoodii u shubeen naftoodiina u hureen Somaliland ma dhaba waynu arki doonaa waxa xukuumadii kulmiye ee hore shacabka u sheegtay inay heshiisyo la gashay dawladda isu taga Imaaraadka Carabta ku saabsan horumarinta Berbera dekada Berbera iyo inay siisay saldhig military xukuumadda kulmiye waxay caado ka dhigteen inay ku eedeeyaan xisbiga wadani inuu ka soo horjeedo maalgashiga iyo horumarka Somaliland wadani midna kama soo horjeedin ee wuxuu la heshiisyadii ay gasheen shacbiga u soo bandhiga mowqifka xisbigu wuxuu ahaa wali leeyahay inaanu taageeraynin heshiis aan umada loo soo bandhigin oo suuq madow ah oo in yaroo farakotirisi oo kaliya og tahay oo mugdi badani ku gadaaman yahay xukuumad iyo xisbiga kulmiye waxay ku celcelin jireen oo meel kasta fagaarayaasha kaga tiraabi jireen in xisbiga wadani Soomaali weyn xiriir leeyahay runtii xisbi ahaan markasta waxaanu arinta warkaynay gaf iyo meel ka dhac inay ku tahay wada jirka shacbiga iyo qarannimada Somaliland waxa xisbi ahaan aanu arkaynay in arintaasi ahayd qiiqisku qarin kulmiye sameynayay si uu shacabka indhahooda uga jeediyo falal dambiyeedyada maanta qarxay ee uu sameeyay iyo qarandimusnimada ahaa dawladii kulmiye kala dambeeyay waxay dhegaha ka furaysteen inay ka jawaabaan ku celcelintii xisbiga wadani ee ahayd heshiisyadii aad gasheen
shacbiga iyo baarlamaanka u soo bandhiga oo mugdiga ka saara sida xukuumadda kulmiye sheegtay UA waxay gelinaysaa dekadda berbera 400 milyan oo dollar waxa run ah oo dhab ah haddii la qiimeeyo dekadda berbera qiimaheeda iyadoo dekadda ruushku dhisay Mareykankuna ballaariyay inay ka qiimo badan tahay 400 milyan iyadoo intaasi jirto waxaynu dekedeeni ka qaadanay 30% 70 waynu bixinaa sababtu way soo bixi doontaa maxaa kalifayn madaarka berbera oo dhisan laguna tilmaamay inuu yahay the longest runway in Africa oo aynaan qiimeyn ugu wareejino bilaash dawladda Imaaraadka si ay uga dhigato saldhig military iyadoo xukuumadda kulmiye cadayn waxay ku bedesheen iyadoo waliba marar ay ka soo baxeen in lagu kireeyay milyan iyo $1 sanadkii sidoo Bukhari yahay waxa kale loogu daray madaarkii berbera ee dhisnaa dhul dhan 70 kilomitir oo laba jibaaran dawladdii Soomaaliya oo mar isticmaal ahaan uga kireysay berbera madaarka berbera dawladda Mareykanka waxay sanadkii ka qaadan jirtay 90 milyan oo dollar 1980 qiimahaas haddii maanta la qiimeeyo wuxuu u dhigmaa 1 bilyan oo dollar waxa kale oo aanay xukuumadda kulmiye ka jawaabin sababtay Soomaaliland uga mid dhigeen xulafo dagaal oo aan golayaasha sharci dejintu ansixin taasoo dalkan u keenaysa inay mutaystaan xoolaad dagaal oo ay warma qabto ka yihiin gaariye isagoo tixdiisii wata runta wuxuu yiri ninkii ku roon dambi lagu raro ribo iyo been loo rakaabsado xabsi lagu rido rasaas lagu furo raxantiisa oo daloo rogo oo ka reeb iyo raja laga dhigo raxan raad iyo rafaad kugu muday Somaliland waa dal aan la ictiraafin oo aan helin aqoonsi caalami ah una baahan dal kasta oo dunida ka mid ah danina ugu jirto Somaliland inay la culowdo dal aan colaadin saxuma aragno in dawladda Somaliland ay la culoobaan dawladaha ay culoobeen dawladda Imaaraadka saaxiibna u qaataan dawladaha ay Imaaraadka saaxiibka yihiin dawladaha dana ka dhaxeeya dagaal ka dhaxeeya Djibouti iyo Imaaraadka waxba ka dhaxeeya Qatar iyo Imaaraadka waxba ka dhaxeeya Turkiga iyo Imaaraadka waxba ka dhaxeeya inagu waxaynu u baahanahay dawladda dana gobolka oo dhan inaynaan tii ayna la culoobin oo la noqon uma aragnana sax in dawladaha Imaaraadka ay cul yihiin aynu colaanahay waxaynu u baahanahay inaynu saaxiib la noqono wadamada jaarka aynu nahay ee Djibouti Ethiopia iyo Soomaaliya waxa jirtay su'aal muwaadin kasta isweydiinayay oo reer Soomaaliya ah muddadii ugu dambeysay madaxweyne Siilaanyo iyo madaxweyne Muuse Biixi maxay shacbigooda iyo baarlamaankooda uga qarinayaan inay soo bandhigaan heshiisyada ay sheegeen inay la galeen dawladda Imaaraadka cidda dhabta ah saxday waayo heshiisyadan ugu dambeyn waxa shacbiga reer Somaliland lahaa xukuumadaha kulmiyo u cadeeya oo keena heshiisyada dhabta ahaa waxa uu dhamaaday xilligii ay wax qarin karayseen wallahi uu dhamaaday oo billaahi uu dhamaaday waxa maanta cadaatay shacbiga reer Somaliland in kulmiye shacbigiisa calankiisa iyo ciidiisa khiyaameeyay sir maqabay Allah subhanahu kulmiyo waxay huursanaadaanba hadimooyinkii dalkan iyo dadkan ka gasheen waa kuwa ogta ka cadaaday qarannimadii iyo madax banaanidii Somaliland waxay naga luntay oo inaga ambatay 1960 waxay mar labaad ambatay oo la ambaday madaxweyne Siilaanyo wuxuu ka tagay taariikh madow
qarankan iyo madax bannaanidiisii wuxuu u geystay dhaawacii ugu xumaa waxa dhacday khiyaamo qaran shacbigiisa calankiisa ciidiisa iyo himiladii shacbiga uu khiyaameeyey wuxuu ku bedeshay go'aansitaagii Soomaaliland iyo madax bannaanidiisii dhaqaale iyo dana shakhsi ah heshiisyada dekedda iyo saldhigga berbera oo dawladda federaalku saxeexday ayuu uga dhigay in xukuumadda Soomaaliland la gashay dawladda Imaaraadka jiritaanka warkan sida ka warqabtaan waxa xaqiijiyay dawladda wasiiru dawlaha arrimaha dibadda ee dawladda Imaaraadka Carabta Anwar Maxamed Qarqaash waraysigu toos u siiyay BBC-da laanta afka Carabiga hadalka dawladda Imaaraadku waa dhab Siilaanyi wuxuu jabiyay dastuurka wuxuu khiyaameeyay shacbigii wuxuu himiladoodii ku raday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu qaado khiyaamo qaran madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu qayb ka ahaa shirqoolka iyo dhagarta kulmiye u maleegay shacbiga Soomaaliland marka hore xogogaal buu ka ahaa khiyaamada qaran ee madaxweyne Siilaanyi u geystay dadkiisa iyo dalkiisa faylkii dawladda Imaaraadku saxeexday Siilaanyi wuxuu ku wareejiyay Muuse Biixi markii uu xilka ku wareejinayay madaxweyne Muuse Biixi wuxuu haystay fursad markuu kursiga madaxweynaha ku fadhiistay oo ahayd inuu saxo khaladkaas ama shacbigiisa iyo baarlamaanka u soo bandhigo khiyaamada qaran ee madaxweynaha ka horreeyay sameeyay midna ma samayn wuxuu yiri heshiisyadii dawladdii hore gashay waan fulinayaa kuwaas oo ay maanta cadaatay inay noqdeen heshiisyo ka dhaxeeya dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda Imaaraadka wasiiru dawlaha Imaaraadka wuxuu sheegay inaanay wax heshiis la gelin Soomaaliland aqoonsanayna ay aqoonsan yihiin qarannimada Soomaaliya wuxuu yiri safaarad iyo qunsuliyad midna kuma lihin Soomaaliland madaxweyne Muuse isagoo kitaab Qur'aan ugu dhaartay inuu daacad u yahay shacbigiisa iyo dadkiisa wuxuu been u sheegay shacbigiisa kana qariyay in heshiisyadaas Soomaaliya saxeexday waxa uu cadeeyay shacbigiisa wuxuu u cadeeyay madaxweyne Muuse in heshiisyadaas dawladda Imaaraadka Carabta iyo dawladda federaalka Soomaaliya ay wada galeen ee ay kala saxeexdeen inuu fulinayo madaxweyne Muuse Soomaaliland wuxuu ku riday godkii Soomaaliland madaxweyne Muuse godkii Soomaaliland ku riday madaxweyne Siilaanyi ayuu isna goostay inuu ku sii hubsado oo amuudda ku rogo Soomaaliland su'aal muxuu Muuse ku bedeshay inuu sidaas mujaahid ku yeelo madana gaar ahba madana dhaqaala ma markii hore ayuu qayb ka ahaa shirqoolka oo fara laga hayay madaxweyne Muuse wuxuu jabiyay dastuurka wuxuu ku kacay khiyaamo qaran wuxuu ku kacay high treason wuxuu ku kacay high treason wuxuu ku kacay khiyaamad al-cudma wuxuu ku kacay khiyaamad al-cudma waxa uu banaan madaxweynaha laba arrimood midkood inuu yeelo inuu iscasilo dadkana saamaxaad weydiisto kuna dhawaaqo in la qabto doorashooyin madaxweyne oo cusub waxa kale oo banaan hadduu taa yeeli waayo in lagu qaado khiyaamo qaran oo lagu sameeyo maamuska xayuubin Siilaanyi iyo Muuse hadaba mujaahidiintii hadaba kuwii ila dhiiga
ayaan u shubnay laanta waxay isku raaceen inay shacbigooda been u sheegaan indha sarcaadiyaan dumarka ka oohiyaan tusaan shacabka inay qaranka dhisayaan oo difaacayaan iyagoo og godkii ay ku rideen Somaliland ee ay ku soo xawaaleen ay faatixada ka soo dul akhriyeen madax bannaanidii iyo qarannimadii Somaliland siisteen dhaqaale iyo dana shakhsi ah iyagoo ku dadaalay inaan la ogaanin oo shacbiga ka qariyaan faldambiyeedkaas taasi waxay ka shifantay maanta runtu qaraadha maanta talow madaxweyne muuse iyo xisbiga wadani maxay shacbiga u sheegi doonaan xisbiga kulmiye maxay shacbiga u sheegi doonaan waxa cadaatay in madaxweyne daahir riyaale kaahin labada mujaahid uga la xijalo badnaa Somaliland hada mujaahid muu hay Somaliland Soomaalidu waxay ku maamaadaa booramaha dimaha qodin hadaad dheerayso hadaad qodanaha dheerayn ku dhici doontaan mooyaane waxay xilligii ololaha doorashada madaxtooyada kulmiye aad ugu ololeeyeen wadani waa Soomaali weyn hase yeeshee waxa maanta ka shifantay Soomaali waantii niqaabnayd ee ku dhex jirtay Somaliland oo noqotay kulmiye labadii xukuumadood ee kulmiye kala dambeeyay labadii madaxweyne ee kulmiye kala dambeeyay Silaaye iyo Muuse waxay ogolaadeen inay Soomaaliya saxeexdo heshiiska dekedda iyo saldhigga Berbera go'aansitaagii iyo madax bannaanidii Somalilandna waxay ku bedesheen dhaqaale iyo dana gaar ah waxaan soo jeedinayaa mar labaad haddii ay shacbiga inuu u hayaan wax xurmo ah in saaxiibkii Dr. Saad Ali Shire wasiirkii arrimaha dibadda iyo wakiilka Somaliland ee Imaaraadka mudane Baashi Awil maanta si aan daahis lahayn isu casilaan maadaama ay injineer ka ahaayeen shirqoolkan iyo khiyaamadan qaran ee Somaliland loo geystay ee soo ifbaxday madaxweynaha iyo wafdigiisa safarkoodii ugu dambeeyay ay ku tageen Imaaraadka waxay bulshada ka iibinayeen oo warbaahinta la soo hortaagnaayeen in heshiisyadii dekedda iyo saldhigga Berbera ay fulinayaan kuwaas oo Somaliland istiraaf iyo aqoonsi u keeni doona wasiiru dawlaha Imaaraadku wuxuu arrinta kaga jawaabna uga dhigay inaan dawladdiisu aqoonsanayn Somaliland iyana way soo ifbixi walla heshiisyadii ay kala seexdeen dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladda Imaaraadka waxay is weydiintu tahay yaa Soomaaliya u saxeexay heshiisyadaas oo ay madaxweynayaashii kulmiye u wakiisheen ma Xasan Sheekh uu ahaa ma Cabdirashiid Cali Sharmar ku ahaa ma qof kale ahaa waxay is weydiintu tahay ma laba dawladood oo Imaaraadka la yiraahdo ayaa jira oo midna heshiis la gashay Somaliland midna la gashay dawladda federaalka Soomaaliya waa maya ee shacbiga Somaliland ayaa kulmiye been cad ku indha sarcaadinaya kulmiye maanta wuxuu qaadayaa aan maqlayaa idina maqlaysaan hees macaan waxa la yiraahdaa danayso adoo lahaa marba dacar qooshata ugu dambayn ka xisbiyahan waxaan u cadaynaynaa shacbiga Somaliland in madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland tahay lama taabtaan waxaan bulshada Somaliland ugu baaqayaa in iyagoo mid ah ay meel uga soo wada jeestaan heshiisyada aan xalaasha ahayn ee qarankan u soo hooyay dhaawaca iyo bahdilka aanu galabsan ee loo hadoodilay